inta wanaag inay noqoto wax wanaagsan ay reerku u qaadaan sabuuran ciil meel ma tago laakiin sabr baa macna leh in la isu sabro gudiga khilaafaadka oo arintan garsoorka wax way hudul joogaynaa laakiin inaad ilaahay subhanahu wa ta'ala u guntataan ilaahay dartiis waxaad qabanaysaan ay noqdaan go'aamo laga fiirsaday oo wax daweeya oo bulshada isu soo celiya inay ka soo baxaan oo culimada iyo diinta islaamka lala kaashado ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu ka yeelo kulankan kulankii idmanaa oo lagu heshiin lahaa amarku xag alloo ka yimaadaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa innagoo isku duuban inuun ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u dhiganno oo goobta aynu isugu nimi iyo waqtiga aynu bixinay iyo dhaqaalaha aynu bixinay aynaan ku hungoobin ilaahu hanagu hungeyn ilaahu hanagu hungeyn ilaahu noo idan ilaahu khayr nooga yeel ilaahu walaalahay qulubtay soo jeedi ilaahu wax wanaagsan ku ka taliya naga yeel ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa ilaahay noo aqbalo in la isu sabburo in wixii dhacay dee dib u soo noqon maayo qof dhintana noolaan maayo arsi iyo aana ku noolaan maayo wax uunbaa ku sii dhibanaya in laga sabburo wixii hore labada beelood ilaahay baa magaalada wada dejiyey cid kasta ha u kala horeyso ilaahay baana isxajiyey isu dooray dhulkana ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku wada beeray waana ku wada noolaan doonaan waa ku wada noolaan doonaan siday hore ugu wada noolaayeen marka dee fidmad shaydaan ka shaqeeyo qof xumi iyay galaafan bulsho kaleoo intaa ka badan inaga galaafan ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala isaga asbaabaha leh asbaabtii khayr ilaahay nooga yeelo.